xurmadaada hooyooy dahabkiiyo xariirtiiyo xooluhu ma gooyaan xubigaaga hooyooy aadmigu xisaab iyo xarafkuma dhammayn karo saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay jannada iyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay xaragada adduunkiiyo xiisahaygii baa tahay sharaftuna xaggaagiiyo xeerintaada weeyaan xooggaagu kuma gabo caafimaadku kuma xidho intay noloshu hay tahay xidigaagu dheeraa waayna islaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba aad joogteen xaada leh soo difaada maanta maxaynaa wadaa soor aa ka sameynayo qamadi ayaa kasoo tuuranaynaa insha allah haddii aad jeclaysatid waxaa kaa codsanayaa in aad subscribeka ii saartid iina sheer garaysid asxaabtaad maarata oo la wadaagtid insha allah marka waxyaabayaan ka sameeyey daawasho wareysan meeshan xarkaystaa qamadiga oo lasoo diyaariyay oo asiga mashaarida laga sameysto waa soo shiitay kastaas ayaa soo shiitay meeshan xarkaystaa qamadiga oo sidiisa ah oo lasoo nadiifa laakiin oo maaragtay lasoo sameynin lasoo shiidin anaa soo shiitay qalaadada oo heelka lagu shiito ayaan kusoo shiitay marka sidaas ayaa u shiidaysaa markaa shiidato intii rito inta kugu filan ayaa samaysanaysaa marka qamadigaas sidaas oo la socdaa soo shiitay meesha hilibaa kaystaa maaji nyaayo cusbo maarat kabsar caleen aa soo jajartay bisbaas bardho iyo basal gadaashas ii yaal iyo barbaroonigaas oo sina sidii yaa shiidi loosoo sameeyey barbarooniga gaduudan waaye marka kulli qeyb qeyb arki doontii ba digsiga saliid kusoo shibtay basasheena ku shabanay basashana si yariisa usoo jajaray soo marka isku shiilanayna marka shiilmato hilbeena kusoo ridanayna maraqi ayaa karsanayna maraqi guduud ayaa u samaysanayaa soo marka maasha allah waa samaysta hilbeena ayaa kusoo ridanay marka hilbeena kusoo ridanay maaji ayaa kusoo darsanaya hal xabo kadib maarta isku shiilanayna si kalilab inuu bislaada hal rabaa oo biyihiisa oo dhale oo ku kursisid oo ku bislaado kadib ayaa xeere kale ku darsanaynaa insha allah xabadka maajin ayaa kusoo darsaday soo markee baagka wada kasto shiilanaynaa insha allah biyaha sidib oo dhala ku kursinaynaa kadib sidoo kusoo baxa insha allah arki doontiiba soo darta wuu soo shiilmay diyaar waa dartaan oo karaamkule maasha allah kusoo bax dhadhanaan si uu dhabeel waaye markaa darta harag soo darsanay kabsara caleenta soo jajaranay kadib isku walaaqanaysa si kal ilaa iskugu wala wixii rabtido caraf carana ku darsan kartaa kaasay ku darsanaya barbarooniga guduudana laga sameeyey hadaad nyaasha shiida isticmaali kartaa wixii ratid soo markaa isku walaaqanaynaa si fiicana isku dhedhex gelinaysaa beela kusoo baxa kudhay maasha allah maraqaaneeti soorteeda u karsitaan kudhay lagama sheekeyn karo oo isku walaaqanaysaa si kalila markaa isku walaaqdid kisto nyaadii kaletaa kusoo darsanayaa kadib okay waayba baradeena kusoo darsanaynaa iyo maaji habadkii ugu dambeeyey laba xabo maaji ayaa isticmaalay marka adii xiirtid asba maaji xiirta ku darso soo adarta baradadii kusoo darsanay adaartii bocor aa isticmaali kartaa adaartii bardho wixii jeceshaa ku darso soo adarta isku walaaqanayna biyo kusoo shubaya marka biyo kusoo shubana nyaanyadii kasto kusoo darsanaya inay tusaay waxiriis la u baahantahay kadib biyo ku darsanay oo daboolaya labada xabo basbaas aa soo kala jaro kusoo ridanaya kadib diyaar waa baa isku soo karaan maasha allah asxaabay si kal ilaa iskugu soo kareynaa kudhaa ujeediin maasha allah kusoo baxdaa kudhaa isku shiilamatiida dharasiin waaye kadib barbarooni iyo basal aa soo jajartaa kusoo darsaday dan kadib okay waayba wax kaleeta ma warinaa kadajisanaynaa soortii ayaa karsanaynaa insha allah soo dartaa sasa diyaar ku tahay waa kadajisanaysaa dhinacaas kasii dhawe weyla ku shubanaya kadib soortii ayaa sii karsanaya insha allah marka digsiga ayaa biyo kusoo shibta biyo yaro qanda ayaad ku shubanaysaa kadib cusba ku darsanaysaa kadib maaragtay hore leh oo kusoo darsanaynaa qamadigii aa soo shiidanay
qamadigana zaad badan ma ogdhigin isto jirjiriir camal waaye meel dheer ah iyo bada isku dhex jiri waaye. Markaasaa markaa ka dhigito daa sugeysa asa soo karkaraayo usoo adkaanaya tartiib bisa usoo karkara. Markaa dartaa soo karkar rabtaa ujeedi maasha allah sawatee diyaar isoo naqrabtaa soo adkaa rabtaa. Soo marka markay soo karkataa si fiican ha u badleysan kulay si kale laba u karto. Kadib ayaa qamadihii kaleeta soo shiidanay booda ooga dhigeyna u ku cajimeynaa dhowdi insha allah arki dootiibo. Si fiican isku karaa intaa sugeyna marka bas inay u kartaa la rabaa u badleyso maasha allah u noqoto. Marka sidatan ay u badleynayso oo ay bislaato waxaan ku soo darsanaynaa boodadii. هدرت أبار كدب واسو أتكا تسفي علي وكرتا وجدين سو مرك بضوضين أيكو درسانينا بضوضين خمديقة ومشاري دي لو ركتا كسو كو عجمينا إن شاء الله سو شيدة ساق لادة كدب كو درساني ساو كو عجمي ساو كو عتكيني سا مرك سفي علي تسكو عجمي إن شاء الله انتا سفي علي معرت اسكو ولا قصة سفي علي اسكو حين سا قانتا أسو قادنا كو ولا قنا قادي خوريقة sida lagu karsado. So meelahaas wixii ku degdega kolley si fiican u walaaqatid basii cajimaha weli ku soo darayaa budude si fiican isku cajimaysa adee ka dhigin kartaa deeritina kasto idoo jilcana ka dejisan kartaa ku joojin kartaa sida rabtid ar kasto ina adkeeya raba oo maasha allah ay noqoto. Markaas ku walaaqanayna si fiican maarata ugu cajimaya u cajimaya si fiican maarata digsi intaa wax ku qabsatid si fiican walaaq ma fiican adeerta usii walaaqaya. Kadib waxina isku daboola isku huurinaya marka isku huurta dabka u gaawina meesha ugu dambeysa tartiib isku huureysa markaasiti. marka dartan okay waa asxaabeed maarte waa isku soo huurta sasay diyaar ku tahay waa aga dejisanayna markaa gurinayna saxarkeeda kusoo shabanayna kudhaha kusoo ridanayna si fiican maarte oo usi simanayna marka si iyada dhan waxaa ku dhahay qamadi qamadi amalo agta ujeedisa cad ma aho qamadiga oo kasto kasto kalo cadka ahayna ka sameeye kasto baraambaraamka ah kana adkeeda ka samaysidna way kasii cadaanaysaabo. Soo markii kiirtaa ka samaysan kartaa qamadiga cadka qamadiga oo braam kiirta insha allah ka samaysan kartaa. Soo horteyna soo guranay maraqeena kusoo darsanay waa dhadhaminaya bismillah maasha allah tabaarakallah asxaabey macaankeedan ku dhahay lagma sheekeyn karaan adii dhadhamiya basbaaskaas utuma liinta oo kumiirtid qolofka dhexdana ku darso si isku macyihiina ku dhahay lagma sheekeyn karaan ku dhahay asxaabey barawey haddii aad gashid ii sheer kare ii like kare asxaabtaad maarta oo la wadaag basbaaska saasaa u sameeyey dhimdhanaanta qolofka dhexda waana ku darsaday maraqeena qaybta intaa kusoo gurtay. Soo marka maraqeera rasiin ayaa u samaystay maasha allah macaan waaye insha allah samaysta barawaya haddii aad gashid ii sheer kare ii like kare asxaabtaad maarta oo la wadaag adoona ii like kareynin haiga tegin. Sortan waxay anfacaysa dadka badanaa sukarta qabaan sort galeyd haddayn cintana ku bedelan karaan qofkii oo rabin inuu saaate hadda way anfacaysaa maasha allah. Sori rabeel ah waaye kasoo tuurta insha allah sameysta aadi ku anfacaysa waxyaro basiid oo helta ah waaye sameyso insha allah wixii ritid aa ku celi kartaa adi jecdhaystid marka kasoo tuurta hadi aa kashid ii sheergare insha allah saxaabay dhabaatiina.